gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo ku xigeenkiisii howlaha guud Faarax Cabdi Diini ayaa waxay xariga ka jareen shaybaar lagu hubinayo tayada qalabka dhismaha gobolka Banaadir oo muddo kadib laga hirgeliyay magaalada tan Muqdisho. Shaybaarkan ayaa waxa uu fududeyn doonaa hubinta tayada dhismaha iyo in loo qaado meel ka baxsan wadanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo xarig jirka ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in shaybaarkan uu wax badan ka bedelayo dhismaha caasimadda Muqdisho. Laabkan waxa uu ka kooban yahay qaybo badan ayaa lagu baari doonaa. Waa shaybaar. Shaybaarkaas oo loogu talagalay inuu baaro ilaa 11 nooc oo qalabka ama walxaha wax lagu dhiso ka mid ah. 11-kaas waxa midka koowaad uu yahay waa carrada ama ciidda caadiga ah. Sidoo kale waxaa lagu baarayaa laamiga ama midka la yiraahdo daamurka oo yacni aan wax kale ku darnayn oo sidiisa ah daamurka. Waxaa kaloo lagu baarayaa shamiintada ayaa iyadana lagu baarayaa tayada shamiintadaasi ay leedahay iyo nooca shamiintada ayaa lagu baarayaa. Waxaa kaloo lagu baarayaa shubka ayaa lagu baarayaa marka yacni wax la shubaayo oo ama dabaq ama wax kale yacni shub la sameynayo shubkaas adeegiisa iyo yacni nooca shubkaas iyo walxa uu ka kooban yahay ayaa iyadana ka mid ah waxyaabaha lagu baaraya shaybaarkan. Xoogga jayga wax lagu shubo ayaa isagana sidoo kale loo baarayaa ayaa lagu baarayaa mishinka oo mishinkii lagu baarayay ayaa ka mid ah mishinada maanta aan kala wareegnay hay-adda TIS-PLUS. Sidoo kale birta dhismaha shubka ah sidaan ognahay marka wax la dhisaayo dhismahaasi uu yahay yacni dhismo oo yacni dabaqa ama meel la shubaayo waxaa shubkaas ka mid ah bir. Birta marka wax lagu shubo adeeggeeda ayaa sidoo kale waxyaabaha la baarayo ka mid tahay. Waxaa kaloo la baarayaa carrada nooca carrada dhoobeyda ah ayaa ka mid ah waxyaabaha yacni lagu baarayo mashiinka ama waxaa ka mid ah yacni qalabkan yacni qalabkii lagu baari lahaa ciidda hadday tahay midda dhoobeyda ah iyo hadday ay tahay carrada caadiga ah. Sidoo kale biyaha iyo tayadooda ama nooca biyahaas yacni dhisme ma geli karaa ma cusbuu leeyahay yacni waxyaabahaas ayaa iyadana ka mid ah yacni shaybaarka maanta aan la wareegnay. Sidoo kale goobta laga dhisaayo yacni dhismaha concrete-ka ama yacni dabaqa ah yacni culayska goobtaas ma meel jilicsanaa oo aan celin karin waxa la dhisaayo miya mise waa meel adag oo dabaq haddii laga dhiso dabaqaas awood u leh inay celiso. Waa ka mid waxaa kaloo oo la baarayaa oo ka mid waxyaabaha la baaraya waxyaabaha loo yaqaano taraabayaalka waa qayb ka mid ah dhismooyinka. Aniga af Soomaali kuma aqaan laakiin taraabayaala dhaha dadka dhismooyinka shaqeeya way yaqaaniin ayaa iyagana la baarayaa tayada taraabahaas ayaa la baarayaa. Waxaa kaloo ka mid ah awoodda culayska shamiintada yacni awooddeeda yacni marka yacni shamiinto wax lagu dhisaayo ama la rabo in wax lagu dhiso yacni awooddeeda intuu la egyahay ma aria ku jirta yacni ma aria la-aana muddo intee la-eg ayay taalay yacni tayadeeda wax dhismo intuu gaari karaa marka waa mataqaanaa ilaa 11-kaas mishin oo kala duwan ayuu ka kooban yahay laboratoriga ama shaybaarka dowladda hoose ay ku saaciday hay-adda TIS-PLUS. Firdowsa Hawaii, VOS TV, Muqdisho.